golaha maanka ee qaramada midoobe ayaa uu codeeyay in magaca laga bedelo isla markaana muddo kordhayn laba sanaa loo sameeyo xafiiska soomaaliya ee ansam kaasoo soo shaqaynayay tan io labadii kun iyo saddex ii tobankii ansam ayaa loo aas aasay inuu ka taageero dowladda soomaaliya oo xilligaasi labadii kun iyo seddex io tobankii ay kasoo baxday waqhtiga kumeel gaarka wuxuuna xafiiskaasi kala shaqeynayay arrimaha siyaasadda doorashooyinka amniga bini aadinimada iyo dimuqraadiyeynta maadaama dalka soomaaliya tobanaan sano uu ku soo jiray dagaallo sokeeye amni daro iyo fowdo bishii mey ee sanadkan dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxay ka dalbatay golaha ammaanka ee qaramada midoobay in lasoo afjaro howlgalkan oo wakhtigiisa uu dhacayo dhammaadka bishan aynu ku gudi jirno laakiin markii dambe dowladdu waxay badishay codsigeeda iyo go-aankeeda iyadoo ogolaatay inuu sii shaqeeyo ansam muddada kala guurka amniga ee dalka uu ku jiro shirkii ka dhacay maanta magaalada new york ee dalka mareykanka ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobey wuxuu isku raacay in lagala shaqeeyo dowladda federaalk ee soomaaliya wakhtigan kala guurka ee aadka u adag iyadoo dowladda ay isku diyaarineyso in mas-uuliyadda amniga qaranka ay kala wareegto ciidamada midooda afrika oo muddadoodu ay ku eg tahay bisha deseembar ee sanadkan waxaana inay isku filnaansho ay gaarto dowladda federaalk ay ku xiran tahay inay dhisato ciidan qaran oo awood badan u leh inay dalka oo dhan ammaankiisa ay hantaan ansam wixii ka dambeeya kowda bisha soo socota waxaa loogu yeeri doonaa howlgalka kaalmada kumeel gaarka ee qaramada midoobey oo loosoo gaabiyo antanamis sanadkan ugu horeeya ee xilliga kumeel gaarka ee xafiiska ansam Aya doona, sidi, jo, shoyinka, yotka, jo, ammanka, ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa sidii diradda loo saari lahaa dowladda in loo jaheeyo dhinaca doorashooyinka dimuquraadiga ee qofii codka taas oo la filayo inay guud ahaan dalka ay ka dhacdo qaraarka golaha ammaanka ayaa ku soo beegmay xili madaxda dowladda federaalk ee qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen in dib loo dhigo jadwalka doorashooyinka dalka ilaa sanadka soo socda sida lagu heshiiyey shirka golaha wadatashiga qaranka ee lasoo afjiray maanta doorashooyinka golayaasha deegaanka dalka oo qofi cod noqon doono waxa ay dhici doonaan bisha juun laba kun shan iyo labaatanka kadibna waxaa la qaban doonaa doorashooyinka baarlamaanada maamul goboleedyada dalka bisha sebtembar isla sanadka soo socda heshiiskan ayaa daba socday kadib wada hadallo muddo ku dhowaad bil qaatay oo ka dhacay magaalada muqdisho kaas oo aysan qayb ka ahayn saxiixiisa madaxda maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland oo horey u qaaddacay shirkaasi internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan migabr ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah وهذا البلاشه